xuska maalinta deegaanka adduunka ayaa lagu qabtay xarunta gobolka saaxil ee berbera. Xuskaasi oo ay ka qayb qaadanayay wasaarada kala duwan oo ka tirsan dowladda Somaliland, dowladda hoose ee magaalada berbera, ururada wadaniga iyo xubno kale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada berbera, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka saaxil ka howlgala, gudoomiyaha ururka wadaniga iyo fenko, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: halkudhiga halkaa ku qoran baa inagaga filan xuska maanta waxaa layidhi fikir wax run waxna badbaadi oo deegaanka badbaadi wax cunayo fiiro gaarana siiya deegaanka. Deegaanku waa lafdhabarta caalamaha nooc kastaba. Inagu waxaan ku tiirsannahay waxa weeyaan waxa deegaanka kasoo go'a, hadday tahay cunto iyo hadday tahay wax la xidhaba. Xaggii roobkii iyo cimiladiina uu ka qaadanayaa, islaamkeennuna aad iyo aad buu ilaaliya beerida dhulka. Xilli kastana qofka muslimka ah waa inuu beero. Mid unbaa ku sidaa istaraadada meel kastaba, sida dayo fog baa u garatay inta dhakhtar gaabtiisa in loo wada beero, si ay markaa waanka faysano waxoogaa kuleelka xageega faraha badan. Aynu isu qaban qaabino sidii ay xaafad waliba dhuru beer lahayd. Waxa weeye wax walba inaan ka fakarno si seef aynan wax u cunno oo aynan cuntada lafteeda uga dhignay. Waxa weeyaan maadaama dadkeennu u badan yahay dad reer guura ah oo dad xoololay ah, in muhiimadiisa aanu siino oo aanu ka dhigno tiir gaara. Waxaana sidoo kale dhir lagu beeray shaaraacyada ku dheeraran cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, Home Cable TV, Berbera.